ni wai elda mantol sidai odeste nu kodi navada odiru ben odiru ben alaudo somalelan dalli ni wai elda mantol sidai odeste nu kodi navada odiru ben odiru ben alaudo ladage nadi tay alam kini dalan kinu nabad kusas wadarati wadarati Selam, dümağın vakti şarafta. Ardayla yiyor çaylıya da. Sükutin inmeşem. Hanım parayı ku selam diyor. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Ba'da selam. Vahan halkın ağabeyi sugu yümenmeyi. Ama madaşan intaha soğukaf kulmisey. Uyuduksun tiyi ben file yerdim. Ben tiyi. Yani ağabey kuru için de onu gudi de usul. Yalla soğut ortay. Hilkala soğut ortay. Nuh ilahey kukarab kalana mugabriyeno. Hadal badan uma kirin aan ka ahayn mahadnaq aan u soo jeedinayo dhammaan guddiga caawa halkan xilka ku wareejinayno iyo dadkii nagala soo shaqeeyay muddadii halka samaahay inuu haynay hawsha waxaan leeyahay jasaaka allahu khayr waxaan leeyahay allah idin la garab galo aad iyo aad salaamiga salaam waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha intii nala joogtay iyay intu waqti musaalix waayey ee jacaylayd caawimaha ka yimaadaan soo xidhtaarnaysay inta kale ujeedada xafladan inuu isugu nahay xafladan ujeedadeedu maxay tahay xafladan ujeedadeedu waxa weeye guddidii soo shaqaysay in la macasalaamiyo guddida cusub iyo guddoomiyaha cusub ma ay dadka isbartaan ujeedada ugu weyn ay leedahay activitieska qabato inaad qabato balangaraay yaan iskaga qaadaxyaacin oo jacaylka ummadda kuma shaqayn karaysid walaga yaabaa inay tahay wax fiican ayuuin soo urso laakiin sanna kale inta ugu fiican ka qaado afar ilaa shan kulba saabu qaban karayso oo balaanka ku socdo taasna qaban taasna qaban taasna qaban taasna qaban waxa waxa cadaadan waxyaalo kale waad ku soo sabool karan kartaa iyo waqtigu ku saamaxana xajiro talabaad ee aadka u muhiimna caawaa kanda waxbay nala fadhiya u saaridi maaliyadii maleeshiya labanin odayaalkaas soo fadhiya farrintoo isay qaadiyay wax
أفكر يو إن هي اسمع حفلة دينوين طار إن عاو إحنا أنا مفرح سنة هاي إن حلكة أنا بطيء ومدة وحنا رجيني هنا إن شاء الله وحرب بدن يقف صوم الدوام والسلام عليكم الله يبارك فيك بارك بقى من كل طبعاً إنه ما ده كل جيني لا من هذا كمان طبعاً إنه ما هذا ولي بس سكة لبلي ما كان هو حطان ولا لا شو السلام عليكم